madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo hortagay fadhi degdeg ah oo isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa soo bandhigay mowqifka shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ee ku aadan damaca Itoobiya biyaha Soomaaliyeed. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar ugu burinayo waxa loogu yeeray heshiis is-afgarada oo shalay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, isagoo xusay in damaca Itoobiya ee ay qaadato dhulka Soomaaliyeed oo san suuragal ahayn. Israa'iil ayaa shaacisay dhaqaalaha uga baxay dagaalka marinka Gaza. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo hortagay fadhi degdeg ah isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa soo bandhigay didmada Soomaaliya ee kaga hortimid damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Shire Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaani inoo haya. sidaan horey ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxdo oo ku celinaya taaka dhulka Soomaaliya inay baxdo moogol aan isku kaashano dalka naga inaan difaacno. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Mohamud ayaa khudbad la wada sugayay ka jeediyay kulanka lixaad ee degdega ah isla markaana aan caadiga ahayn ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. kulanka oo looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee dalka gaar ahaan damaca qaawan ee dawladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badeenna ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dul istaagay sida qodobadii ka soo baxay shirkii shalay Addis Ababa ku dhex maray. ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ay u baalmarsan yihiin sharciyada caalamiga ah isla markaana ay xadgudubka ugu yihiin madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. madaxweyne Xasan Sheikh Mohamud waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid qaadan karta taaka ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. sifa aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeena qaar inaan bixinna ma jirto. dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga sidaa daraaddeed waxaan anagu lahayn awood uma lahayn inaan bixinno. sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxdo oo ku celinaya taaka dhulka Soomaaliya inay baxdo moogol aan isku kaashano dalka naga inaan difaacno. madaxweynaha jamhuuriyadda oo tilmaamay inuu kalsooni ku qabo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka gobolada waqooyi ee dalka inay ka go'an tahay difaaca danaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in loo midoobo difaaca dalka Soomaaliyeed. berigii Soomaaliya anagu taariikhii hore aan madaxweynaha ahay oo ayna haysatay arintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen. ayagoo koonarka kale Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay biyo jadda jiro oo badweynta Indiya ka mid ah la isku haysto dareenkoodii aan ogahay. biyihii kale dhinaca kale agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yiraaho sina suurtagal uma ah. waan hubaa in aanay ku faraxsaneen kuna farxi doonin aanay aqbali doonin waa hubaa. dawladda Itoobiya ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu baaqay inay joojiso xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliya ayna ilaaliso darisnimada iyo qawaaniinta caalamiga ah ee kala xadeeya dawladaha dunida. tan iyo markii uu soo baxay warka dhilada leh ee ku aadan damaca qaawan ee dawladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah dhulkeena, dawladda Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga jawaabayso falkaasi, waxaana ka mid ah inay cambaareysay isla markaana ay ka hortimid go'aanadii ka soo baxay shirkii Addis Ababa, sidoo kalena ay u yeeratay safiirkeedii ka joogay dalka Itoobiya. sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobolada jamhuuriyadda ayaa sameeyay isla markaana ka dhiidhiyay damaca dawladda Itoobiya ee xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Shicib Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka. baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray قرار لغو برينا وحا لوغو يارهشيس اس افقرد او شالة إثيوبيا اي لقاده ماموركا Somaliland حلبان مهد وقوليت ايا وحو اقرن دونا قرار كي كسو بحي لابد اقل اي برمانكا فدرالكا اي Somalia اساقو كوكولانسان كولانكا وذا جيركا اي لابد اقل اي كالفردق افراد كولانكيس الشناد او كوكب سومي حارون تفيلة هرقيسة لبضي شنايو لبكن يأفر يا لباتن وحو أنسحيي حيركن قدبك كوباد هشيسكي إس أفكرد دحمري دولة فدرال كإثيوبيا يا Somaliland شنايو كودي دي لبكن لباتن يأفر لو قاري مقالة Addis Ababa ووحبك مجران آن لهين سلدك شرعية ذات ما دام أوكار إيمانا يو دستور كدلكا شروع عالمية وأي كمديهين أحدى قرمدا مدوبي أحدى مدوبة أفريقيا يحيرك اللغو أساسي أورر جبلات كإيجاد إيه قرار هذا عالمية يقولها أمانك وحيرين يا مدح بناني ذلك يحيرك مالقش الشيء الصومالية يشروع ذلك ذلك أودكسن قطب كلابات هشيس كستو عالمية وحاجموريد فدرالك الصومالية وقلي كرا وكلية حكومة فدرالك الصوماليات أيضا شرعي أهان لو سو مرسين أيو هيئة شرعي دجينتا جمهورية فدرالك الصومالية ونا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية كل كمل مرين أيو حير مدحوينه سوى فقصن قضب كسقاشنات فقردي سقاء دستور كمل قار كأه لقونا سو صار أيو فافنت الرسمي كأه جمهورية فدرالك الصومالية قضب كسدحاد هشيس كستا أولا لقل الدولد أما هيئة كلا أوش شيء أو كهر إيمانية الدستور كفدرالك ووحب كمجران عن شرعية لهين قضب كأفراد حكومة فدرالك الصومالية وحال فريا إن أي سيدك دك أهوجار سيسوح حير كان أورك ميدو أفريقيا أورك شامعات عربته أورك إسكاشك إسلامك أورك قبلات كإيجاد يحفيز كقرمات ميدوبي ما دام شعبك الصوماليات حق وليهين بتقبك الدلكوده إلى أن تجوب النمدوده يجوب النمدة جيجوده قضب كشنات برلمان كفدرالك الصومالية وحردمان شعبك الصوماليات وجوب باقية إن يجو استهجان جودشده واجب كسارن مواد كستو الصوماليات الدفاع عن الدلكة إلى أن تم النمدة قرنك سوى فقسن قضب كلبيا فترات فقردي سلبات حرف كأ إيه دستورك فدرالك قضب كاللحاد قفكي أما هيئة صوماليات أما عالمي كحد قدبتا حيركا وحالالتيك سنة يا حيرك عقاب تقود هي شروع ذاك لا جمهورية فدرالك الصومالية هي قوانين تعالمي أهرمهن كؤادن قضب كالتضباط حيركا يوحو الدقن قليا مركو أنسحيو برلمانك فدرالك الصومالية لبدي ساقل مدحوينها جمهورية فدرال كنا كمال مريح حير مدحوينه لقونا صو سارو فافنت الرسمي قاه جمهورية فدرال كالصومالية ميها أقل كسرى برلمان كفدرال كي الصومالية عياشة إمد مدى الصومالية أي تهمد مقدس ولا متابتانا سرمركزنا أو سرتقال هندمع إثيوبيا إكو أدن بها صومالية ودنا عبد حاشا عبد الله أو فردقي لبدا أقل برلمان كهلي مانتا أيا سيدان شاقي waxaan kaleen leeyahay badda Soomaaliya ma aha neef xoolo ah oo qof suuq geysanaya ma aha badda Soomaaliya way ka culus tahay taas ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado waftigii halkan ka tegay iyo madaxweynaha Jabuuti يوفتي كتجي Somaliland وحي أي نوسو صارين إها Somali إني وده هذا شو هشيسو سرنا وده هذا شو وقتها قادته آخر كان يكسو جب دون تيون Somali أو ميلا وحويه Somali مكلا مارنتو مرنا مكلا تجيس وحليها أنا جهات بركة خطبة دير وأن جيدية مسكحديدو ومانتو مسكحديدو ما كيني كرتو لكن وحن ليها kolkaan sida u hadlaayo waxaan ogahay oon si dhaba u aqaana rabitaanka Itoobiya ay rabto marna ma daynayso يعني inay hesho bad iyo qayb Soomaaliya kamid waa fikirkooda Soomaali da wax weeye waxaan qaadan karnaa taas ma aha marna ma suurtoobayso Itoobiyana ma qaadanayso taariikhdeenana waynu ognahay inaga Itoobiya waxa ina kala raacay muddo dheer أحمد قري سيد محمد عبد الله حسن لحدن يا أفرتي تضباطن يا تضبدي كل جد وتاريخ تالا والصوماليا يا إثيوبيا تقال كل أحمراي والربطان كنا وهاكليا صوماليا ما هين وير كمايا هين وحوير كالسعودي مركل لقريبه تضباطن يا تضبدي والروم إنك ويرك وها لكن أنت كالوردر إيجي هاي وحليها هاي مركب الصوماليا وتيؤون معها مدعسو قولها وزيرية حكومة فدرالك الصوماليا يا سو ساري قوان لغو بورينا ايو هشي وحال لغو ياري هشيس إس أفقرادها وشالي إتوبيا اي لقاردي مامولك الصوماليلان afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa go'aanka golaha wasiirada warbaahinta u akhriyay qaraarka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dawladda Itoobiya ee gobolnimada Soomaaliya golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya shirkiisa aan caadiga ahayn ee saaka oo labada bisha January 2024 oo qabtay una shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dawladda Itoobiya ee gobolnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya markii ay arkeen goluhu qodobka koowaad faqradihiisa كواد يلباد الدستور كجمهورية فدرال كصوماليا دقيقة إن صوماليا أي تحي جمهورية فدرال أو ديمقراطية أين قبل نماذا هي من نماذا جمهورية فدرال كصوماليا أي تحي لقم أحد قدبان مركي أركان قلب كتضباط فقردي سكواد الدستور ك أو حيرينية قبل نماذا جمهورية فدرال كصوماليا kaas oo koobaya dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan bariga badaha jasiiradaha iyo uurkooda hoose hawadooda sare iyo geeyiqaaradeedka dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo markii ay arkeen qodobka 53 iyo 54 ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 51 faqradiisa afraad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dawladda waxa waajib ku ah in ay u hogaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurka uu siiyay markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka labaad faqradda afraad ee axdiga qaramada midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee qaramada midoobay oo tirsigiisu yahay 26-25 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iideysto markii ay arkeen golaha wasiiradu مبادئ سجية حرمة قبنمة إيه من مدى جيجة دلالك أفريقيا الوحيرية أحد جأور كميدوجا أفريقيا أو أيو إيو حركة اسمها ميدوجا أفريقيا أيو اللبا كون يلبا إيو متكور قبلات كإيجاد قلها حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية وحا أي سو سارين قرار كسو سعودة كو دولة فدرالية الصومالية وحا سي أدقو ديديسا إسلاماركانا سي عد أي أغسو هرجيدا تلابادة قرعان دولة فدرالية إيتوبيا أي كوشيكتي إن أي سي شرعي الدراء هشيس إس أفقرد إسكاشي إيو ودا الشقين أي كلاقا شي مامول كالصومالي لان gobolada waqooyi ee Soomaaliya taariikhdu markay ahayd shalay 1 bisha January 2024 magaalada Addis Ababa sida uu qaba hadaba dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xeerarka dalkeena iyo xeerarka caalamiga ah Somaliland waxa ay tahay qayb kamid ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya labo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa talaabadani mid gardarra ah oo halis gelinaysa daris wanaaga nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daaladacay dhibaatooyin kala duwan waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax banaanida gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya saddex waxa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan ما أهان مد أي أقبليسو دولة فدرالك إيه صوماليا مانا لهان سلك شرعيات أفر دولة فدرالك إيه صوماليا وحا أي دولة إتوبيا وقد ديجيسا إسكو دايكستا أو حد قدبكو قبرني ماذا مدح بناني دا إيا من دي ماذا جمهورية فدرالك إيه صوماليا وحينا دولة صوماليا حق أولا يدا هاي إن أي كاكا جوابتو talaabada gurraan ee ay qaaday dawladda Ethiopia wada kasta oo sharci ah shan dawladda federaalka Soomaaliya waxay ficilka Ethiopia u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobolnimada iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed oo hadaba ku tiirsan qodobka lixaad دولة الصومالية دو كتيرسن أود الشعب كذا واحد ديار أطهاي واجب نكسرين هاي دفاع إلى لينتا إيا دورستا قبل ماذا شرفك إيا من ماذا دولات إيا مدة بلشو دل كذا تضبو دولة الصومالية واحد كدل بنيسا قلها أمانك قرمدا مدوبي أورك مدوغا أفريكا أورك إسكاشيغا إسلامكا ururka jaamacadda Carabta ururka igad iyo saaxiibada kale ee daneeya iyo xasiloonida gobolka iyo caalamkaba iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin gudanayana waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqa dawladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed kuna cadaadiyaan dawladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndabka shuruucda caalamiga ah sideed dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Ethiopia ee ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya qodobka sagaalaad iyadoo hadaba arintan laga jawaabayo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya ugu dambeyntii xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah dhammaan hay'adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda wabillahi tawfiiq aad iyo aad baan mahadsantiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa faray in ciidanka u diyaar garoobaan howlgalka dib u xoreynta dalka. Maxamed Daacad ayaa faafahinta warkaani inoo soo diray. taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya sareeye gaas Ibraahim Sheikh Muxudiin Cadow oo helinayaan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. mas-uuliyiin ka kooban xeeraaliyaal iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka waxayna la kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. sareegaas Ibraahim Sheikh Mohamud Cadow ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay ugu helayhiin garab istaaga shacabka xilli kasta ay daar ugu yihiin dagaalka kooxaha naflacaariga ah. xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ayay u korgaleen taliyaha iyo mas-uuliyiintan waxaana taliyo warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamadan hogaaminaya. ku-xigeenka xeerliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Hassan Sheikh Mohamud Tarsan ayaa ciidamada kula darmay inay adkeeyaan difaaca qaranka iyagoo gudanaya waajibaadka qaran ee xilligan loo xilsaaray. waxaad tihiin rag halgamaya kuna jira jihaad ee wajahaya cadow argagixiso ah ee aan arxan lahayn, kuwaas oo aan kala reebaynin caruurtiina iyo waalidkeenaba cunaya hilbaha ummadda Soomaaliyeed. waxa loo baahan yahay horta ugu horeyn in aad ku xirnaataan Allahiina salaada aad ilaalisan. waxa ku jirtaan dagaal waad dhimanaysaan waad dhaawacmaysaan. waxa loo baahan yahay in Alla ku xirnaashidiina ay horta ugu horeyn ay wanaagsanaato in noqoto mid wanaagsan, in halgamayaal u istaagay in ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed naf iyo mal. waxaad soo bilowdeen howlgal aan wada ogsoonahay goobta aad ka soo bilowdeen. waxa halkaan idin keenay waxa waaye in ay badbaado gabadhiina hooyadiina caruurtiina ay badbaado helaan kana dul qaataan cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadii. xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli kastana u taagan garab istaaga ciidamada ayaa ballan qaaday inay gurmad iyo garab istaag wanaagsan bay heli doonaan. socodkan wuxuu ahaa socod dhiirigelin ah. aniga waxaan u qaabdashanahay dhaawacyada ciidanka xoogga dalka. xildhibaan golaha shacabka anahay waxaan insha Allah idin ballan qaadayaa dawladana ballan qaaday qof walba oo dhaawacmo in daryeel iyo daawo loo sameeyo qofkii wadanka wax looga qamay dibadda la geeyo. waxaan kaloo baarlamaan geyn doonaa insha Allah in mishaarka la kordhiyo in duruufihiina iyo waxyaabaha qabtaan warbixin aan ka gudbinay insha Allah cadawga wadanka laga xoreeyo taliyaasha iyo dadka oo mas'uuliyiinta ka warkooda la maqlo la dhageysto amarka la qaato awaamirta. waxaan rabaa insha Allah dawladdu waxay idin ballan qaaday daawo iyo daryeel marka waxaan rabaa insha Allah shaqadiina gudatiin wixii dawladda idinku tala gashan waa helaysiin insha Allah. waan mahadsantiin. taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sareeye gaas Ibraahim Sheikh Mohamud Cadow ayaa ciidamada wuxuu siiyay dardaaran adag iyo nidaamyadis wanaagsan. waxaana sheegay in askari kasta oo furinta u yimid waajibaad qaran loogana baahan yahay in qof kasta ay shaqada ay gudato. shaqadu u timaadeen meeshaan howlgalaad u timideen waxaan idin sheegaynaa nimankaani waa gabagabo. waxa la damacsan yahay idinku maanta ma qiyaasi kartaan laakiin waxaan idinka rabaa idinka waajibkiinu waxa weeye waajibka qaybta laydinka siiyay inaad qabsatiin. ragga idinka soo horjeeda ee idinla dagaalamaya bal noloshay ku nool yihiin ha laga fikiro say u nool yihiin ha la isweydiiyo. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxay tahay cadowga iyo mataqaanaa ishaageenna ka soo horjeeda geesinimo cisbitaalaad haysataa. dayuurada halkan lagaaga qaaday haddii maanta wax dhal loo gaaraan ciidanka daawadiisi meel bay taallaa noloshiisi kale meeshay taallaa mushaarkiisaa lama jaro war ninkan $30 bilna la siiyo taleefanada laga qaadayo war ninka kaba la'aanta ee halkaa socda ee jiqda maalinba meel seexanaya ee ay dayuuraduhu dul taagan yihiin ee aan bannaanku soo bixi karin. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheikh Mohamud Cadow ayaa u jooga furimaha dagaalka ee gobolada dalka sidii xilligan loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha naflacaariga ah. waxaana dhiirigelin weyn u muujinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo xilli kasta u taagan dagaalka xilligan lagu xoreynayo dalkooda. wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa deegaanka Hilmo ee gobolka Mudug ka wada qorshe dugsi wax lagu bari doono caruurta deegaankaasi. cabdirasaaq maxamed axmed ayaa faafahinta warkaasi galkacyo nooga soo diray. deegaanka hilmo hoostaga degmada gaalkacyo isla markaana kamid ah deegaanada aysan ka jirin waxbarashada maadiga ayaa markii u horeysay waxa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee galmudug oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday hidgelinta dugsiga hoose dhexe oo wax lagu barayo boqolaal caruur ah oo halkaasii ku nool isla markaana aan nasiib u yeelan in ay helaan waxbarashada ay haystaan asaagooda ku nool deegaanada kale ee dalka qaarkood bulshada deegaanka ay wehliyeen macallimiinta dugsiyada quraamka iyo culimada deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta qarankuna waxa ay soo dhaweeyeen in markii u horeysay taariikhda deegaanka hilmo laga hirgeliyo bilowga waxbarashada maadiga arintaas waxa ku waansamaaleeyay dadka aqliga u saaxiibka galabtay arrimaha isugu nimid ee qaryadan iyo tuuladan waxbarashada aqoon-yahanada galmudug qaybaha ka kooban yihiin baa ay u yimaadeen cabashadii aan gudbinay oo aan doonaynay ee tuuladan waa tuulo wax daaweyn tuulooyinka la dariskaana kamid ah dadkeeduna uu badan yahay xuquuqda tuulooyinka oo kala leh waxbarashada diiniga anigu aad baan ugu taaniyadeynayaa anigu dadkii ka soo baxay baan ahay madrasadan geedahaas iyo qaryadaas baan quraanka ku bartay dhinacaas diiniga waxaan u malaynayaa inay heer wanaagsan ka gaarsiisan tahay wixii noo dhimanna ilaahay ha noo taamiyo la hore baan u sii wadin qaybta kale ee maadiga alhadith man ta'allama lughata qawmin amina makrahum oo amina sharrahum riwaayooyin badan baa jiray dadkii ka soo baxay diinta dugsiyaasha meeshaan lagu dhigay oo diiniga anigu baan ka soo baxay diinta xaggeeda macallin saadiq soo sheegay weeye oo meeshaan wax horumar ah uma dhimana waxay dhimanaa ilaahay ha noo dhameystiro waxa diin baalkay maadiga ah waxaan rabnaa wasaaradda galmudug oo waxbarashada wixii naga dhiman inay noogu dilaasho dawladda qorqoor inay dibadda noo iman oo sheegata inuu waxbarasho tahay caafimaad tahay taariikhiyadnahay ismarka hor noo iman anuu hadii lixdinkii barbari Soomaaliya geed hog waaba ku bartay sabradi anuu dusileey macna noo keen سيبرناكين مرة بيجي قرآن كديكته مرة السكول كديكته أنت أخبرت وقوف أي هذا هو مارك سيدلدلول بدن يباهيال بدن واقفته إن سيدا حتى حق هربا قدر واجي إن هذا هو تفسير يدرسيان هرب وقفناين حق ما دقة إن ما أننا هرين سيرد ماركتي وح السكول يوم ماركتي وحبرشة إن أفكر ذلك الأول حسابتهم ما أننا هرين هذا اللي هي وحبرشة معناته إن سوق جرسي خري ما دام ماشان واحد وحبرشة سوق فرنين واحد إسكال سوق فرنين واحد رمنا إن سيدك دقة إسكال خاص وحبرشة من الكوفرة لأن يرضى حدا شوكته وباورده أما نقدر نقطي أما دقحله نقدر نقطي سي إسكال خاص يوقف فائدان كوا قدم بيا وحدا سوق عدواننا سيدو كلا تعيونه يوقف فائدان kormeeraha wasaaradda waxbarashada galmudug ee gobolka mudug sahla nuur maxamed iyo howlwadana kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa iyaguna bogaadiyay sida bulshada deegaankaasi oo isku duuban ay u aqbaleen in hilmo laga bilaabo markii horeysay waxbarashada maadiga loogana faa'iideeyo caruurta halkaasi ku nool isla markaasna ay ka jirto baahi waxbarasho oo asaasi ah waxaana insha Allah ta'ala maanta la tashiga bulshada iyo kulanka nooga soo baxday inaan ka bilowno dugsiga hoose dhexe ee hilmo insha Allah ta'ala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan insha Allah ta'ala u hirgelin doonaa Cabdirasaaq Maxamed Ahmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalaasi aad ka daawaneysaan waa muqal baahiyaha qaranka Israa'iil ayaa shaacisay dhaqaalaha uga baxay dagaalka marinka Gaza Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa sheegay in qiimaha dhabta ah ee dagaalka Israa'iil ee Gaza laga yaabo in uu gaaro ugu yaraan 210 milyan oo shekel oo u dhiganta 8 bilyan oo dollar taasoo culays ku ah dhaqaalaha dalkaasi shir jaraa'id oo qabtay gudoomiyaha bangiga dhexe Amir Yaron ayaa ku booriyay dawladda Israa'iil in si degdeg ah uu u xakameeyo qarashaadka ku baxaya dagaalka Gaza. Dulanka Israa'iil ay ku qaada Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 22,000 oo Falastiiniina iyadoo in ka badan 57,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa la kulmaysa culeysyo dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed ee dagaalka ay ku hayso shacabka Falastiin dhulkooda ay ku soo duushay. كسوكو قصارها دقالة إسرائيل كسوغاري دقالك غزة وحاجرة لمشابضان أو سوغارتي أسكرتا كسوكان غزة ووجهيسا إسكعابن أدق أو إغو إمانيسا دقاليان فلسطين أوروكا حماس قيبتيسا بلتريقا الآن وركي عالمكا وكدا ونسي مقالبها يا قرنكا داواش أنجعلنها يو وركيني وانا انتا وركا وركي حقا انتا مكو كل مدونو سدا إيو نبت قليو.